salaadiinta iyo boqorada iyo garaadada ugaasha madaxda xisbiga taageerayaasha xisbiga beesha ballaadhan ee halkan maanta xafladdan munaasabadan leh dhammaantii waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Beeshani dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland waanu ku soo marnay, hadday sool tahay oo garaadkii nagala socdo, hadday sanaag tahay, hadday tog dheer tahay, maantana awdal baynu joognaa. Waxaa hareerahayga tuban salaadiintii iyo boqoradii iyo garaadadii beesha, aqoonyahankii iyo haldoorkii oo barkhad iyo rag kaleba ku jiraan, mubaarak iyo barkhad iyo rag badani ay ku jiraan. Waxaan isleeyahay taariikhda cidunba wax ka bedesha. Waxaan soo qaadanayaa tusaale dalka Maraykanka. Haddaan halgan ka dhicin dadka madoobe aanay soo halgamin, Obama madaxweyne ma noqdeen. Haddaanu Martin Luther dagaalamin oo aan isaga xabad lagu dhufan oo la dilin oo halganku aanu sii socon, miyay suurtageli lahayd in Obama uu madaxweyne noqdo? Waxaynu u baahan nahay dhaqanka beesha lagu takooray wuxuu u baahan yahay isbeddel. Rag badan baa siri ka dagaalama oo ka gabiyey oo ka heesay, culimmadiiba hadashay, laakiin weli lama bedelin. Waxaan qabaa anigu raggii halkan taagani inay yihiin halgamayaal taariikhdu xusi doonto. Maaha codeeya, laakiin waxa weeye in dulmiga jira la bedelo. Xisbi ahaanna boqolkiiba boqol waxaanu taageersan nahay inay iyaguna horseed ka noqdaan, xisbiguna insha allah uu suurto geliyo in isbeddelkaasi yimaado. Ta doorashada waxaa ka hadhay wax konton habeen ka yar. Waxaynu u baahan nahay in commissionku uu si xaq ah inoogu garsooro oo siidhi wale inoo noqdo. Waxaynu u baahan nahay in garoonkii nayloo sallaxo. Waxaynu u baahan nahay in maalinta doorashada cidda go-aan kale ay commissionka noqoto oo ciidanka ammaanku ee ilaalinaya doorashada uu ka amar qaato commissionka. Waxaynu u baahan nahay in doorasho xor ah oo xalaal inoo qabsoonto waxaanu ku kalsoonahay, oo aynu ku wada kalsoonahay in maanta kalsoonidii uu lumiyey kulmiye uu shacbiga ku lahaa. Waxaanu ku kalsoonahay in insha allahu waddani guulaysanayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu kulmiyana u dulqaadano jirjiirkiisa. Waxaa gobolka joogaba laygu yidhi wasiirre ka sirsan kulmiye, haweenka ma jirina wax ka sheego, iyo haween fara badan oo kulmiyaha. Waxay marayaan degmooyinka iyo gobollada meeshay calan waddaniya ku arkaanba waxay leeyihiin halaga dejiyo. Hadda waa guryo noo karaysan, marka lala murmana xabad baa way ku dhufanayaan dadka. Waxaan leeyahay doorashoba ma rabaan. Intaynu u dulqaadan karo waa inaynu dulqaadanaa. Wixii maanta dila ka dhacay waa arkaysee,
بكي ولا شيكيني هذا نسر كيالا بحلان وحسب كترسن وحانوز سو تشيدين إن عدي حداي إن حرية دي سلو سعليو سيدا قول أخصها بضا وحانو حسينا إن أنا أنا دور الشد يارون هاي وحانو حسينا إن أنا ديارون هاي إن أنا سحرة وترتنو وحانو ديارون هاي إن أنا سنة بدقلية وترتنو لكن ورور بدن بانو كاقا ونا كل مية إيه مسؤولية دا سارن إيه سيدو دور الشد إنوغا ساريو وحاكو سوء علين يا مرلبات إن بيش عالمكو أي قبجو كنغوتو دمان سيدا يودا عيسو دور الشدة مدحتو يدا إيه جمهورية دي سومالي لان بيش عالمكو يكسو يجوابتي عود سيجين وهي صوت دير دون المراقبين عالمية تربى ولا صور شيء هذا لكن هو نوبه هناي ترى ده نيل سو كرديو سيدور شدي نون قطام اللي بوكل سو يهاي دور وينين بيش عالم خويا لطه بانو سو شيء دينين أنا قو يشعب يقتاعير سن ترى ده بدن قبل ول بكوار كيسين وهم سو شيء دينين يا أنا ينوع نبتقلية ده كوالا شغين سأنو دور شدو ينوع قبسونتو وأنا أقول لك هاي إن شاء الله مرة بعد إن دور الشد كقول لي سنين باشا وأحس بيو بلان قاضية إن وهي حقوق أي كوين حكومة دي خرى أي كهلا